عندنا حسين بوني وأنا إلى صاحب إيدي وهو ريي في الأيام اللي هي قفك وحن قل واحدة بدن لتتكيس كوبية إيدي إن أنا هذا قم هذا نقه أحمد محمد ومدى حدا كم ذا يسد ولد إذا هو سي سيدنا وآديات أيو مهاتين هاي wasiirada halkan jooga wasiiradii hore halkan fadhiya gaasimayaasha guud xisbiga kulmiye dadka madaxdeeda ka mid a khaasatan qaybta dhallinyarada ee halkan fadhiya inta aniga ila socota oo nuure iyo ibraahim aaya iyo jaamac muuse jaamac iyo xasan halas iyo muuse xirsi oo holand nooga yimid oo nin loo yaro shaqadiisu ay aad u wanaagsan tahay marka hawl weyn ku jira oo weliba ka mida dadka somalilan hadday istamaystirayso dadka degmooyinka ka yimid khaasatan bariga ugu sii horeysa xaggayga sool kulmiye xisbiga dowladda iyo dadka reer somalilan wax badan ayay qabsadeen oon caawa u baahnayn in la tiriyo inkastoon isku dayay inaan tiriyo dhowr goor meelo badan wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay qoran tahay wax badan oo haddii xisbiga kulmiye oo hawsha ka soo baxo si wanaagsan ummadda oo ballaaran looga iibin karo inta loo hordhigo laga iibin karo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo laba toban haddaanay ka badnay taasi waa mahad ilaahay nabadgeli shaqooyin socda howlo socda wadooyinka sidii loo hagaajin lahaa so many things ayaa yaala oo dadku bini aadamku maxaad maanta ii qabatay maxaad maanta ii qaban ayaa had iyo jeer lagu degdegaa laakiin shalay maxaad ii qabatay iyo maalintii ka horreysay sanadkii ka horreysay dadka badankiisu badanaa way iska iloobaan laakiin in la xusuusiyo bini aadamka waa important marka xisbiga mas-uuliyaddaysa ugu weyne waxa weeye dee wixii la qabtayna inta la shaandheeyo oo inta ugu xoog weyn le banaanka lasoo dhigo iyadoo kooban lagu xidhana dabadeeto wixii xisbigu uu diyaar u yahay inuu qabto visionka ka soo baxayo marka isaguna concrete labada haddii laysku xidho codkeegii iyo nidaamkii dadka lagu gaadhsiinay si wanaagsan loo dhigo public relations si wanaagsan loo dhigo anu waxaan qabaa xisbigu inuu guulaysanayo weliba decisively oo ku guulaysanayo aan ahayn wax tira lagu moormay inaanay noqon laakiin dee waa in hawsha sida loo qabanayo iyo wax la iibinayo si wanaagsan loo qeexo aniga waxay ila tahay somalilan laba two challenges ayaa aniga ila eg tahay inay ugu waaweyn yihiin waxa somalilan horyaala caawa cashada aynu cunayna iyo kaftankii ka horreeyana waxaan rabaa inaan ku xidho labada amuunood ta ugu horreysa waxa weeye laba baad bay leedahay midi waa good governance ya is-xukunka somalilan ee imika shan iyo labaatanka sannadood iyo googaa soo jiray wax badan buu qabtay oo lala soo daalaa dhacay laakiin waxaa lasoo gaaray ayaa anigu qabaa in geer kale la geliyo ee lasoo gaaray geerka imika uu ku jiro waa xisbigii baynu nahay wuu soo gaaray halkii uu soo gaari lahaa guulihiisina miiska way yaalla laakiin waxaa loo baahan yahay gearboxka inta la qabto in geer kale la geli ayaa aniga ila tahay good governance sida laysku xukumayo habeenkii dhaweyda centerkana waan ka wada hadalnay lixda qodob ee good governance ay leedahay oo nabadgelyadu ugu horeyso waan ka wada hadalnay taasi waa mid talabaadee somalilan hor taalla waxa weeye waa good governanceka amba derbaaxdo kala daadisa ambaa maxaan ku lahaa kobciso markaa aad arkayso inay socoto waana arrin aniga aad iyo aad ii warwarisa somalilan markaan imaadaba aad iyo aad iyo aad ii warwarisa waxa weeye faqriga wadanka yaala ya faqriga wadanka yaala anigu argumentkaygu waxa weeye meeshaad martaba dadka reer somalilan xisbigay doonaana ku jiraan waxay ku odhayeen qabiil bayna baabiyo qabiil wax la yidhaha anu i don't believe that ya markaad sidan u aragtay immediately waa run laakiin waxaa ka dambeeya waxaa ka dambeeya
وفقري قبل ماشي وطن كيالا يدد نلوشو دي حديدة اي كو جفتو مدى بلارن كل قال وح الله لي وحي اي حاقن كران اني حاقتان دان لو بريدنا دقال درادة اي فقري قبل وطن كيالا وصمالونا هاي سجيس إلا كيس هون في أفريقيا صمالونا كنوش هدينا نقوم بريدنا في صمالان سيد بوحدة أمنا وقوم بريدنا أنا وحن قبا مركز صمالان يو الدولد يو حزب يقول انتما إني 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 نافون يانو مركا إني أنا هوش هوش أنا دقائق فقري قاسني هو يدبي مجال هذا مجلي كره ومركا مجال هذا قلبا أنا يقول سكلا كسر منا هدول because I see people walking around the street I watch people walking around the street لما ذا حتى إنه good governance وفقري أو يهاي ما أنكر أي بنك هوسي على دي والله قبضوا سمالي لأن الدوير ويو إيمان ومن بعدين بابا إن إنه ولا ينوم تد بدن بابا إيمان ورد يكيري صن دوا مش عيرة عجيب كده حكدة عيا I want to go and see that place إما كدتك خوي إيمان يا بدن خو قام بوا دت صدقة بحية دتك ينوم إيمان قام بوا هو كشة قيست دتك مساكين تا هي الدوير كحيل أن كشة قيست أنتو دبنا ألتل تلبا أقول أنا أبا هن هاي دت لما أنا منا أنا هين دون يا إن كقريب قالان صعد دير ومداي قبطي أو وحبذن وناكسني أي كم مقدام. That's what we want to do. And good governance. تاسو كوكني وطن جامع يد مالكيس كشيء جهبين كده ويد وحلا يراهو sticky power. Yeah sticky power. وحوي يدت إن سمايسو وحدت ككل أي دون يان إن الصعد قالان. عن مثل وجد جت تركيا. تركيا جو إما كائن كونتر سنوات كده for over 40 years. أيو الباب كجراعي يوروبيان يونيون نغفراي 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 واحد دول إن إيران يوروبيان يونيون تبيه يمكن أدي بقى الله صيحة دكتي سمعت يوروبيان يونيون كود تركيا ككومة أوران هدا يدان نقصوا بيرن سلاسان ودكي يلو سلاسان ودكي يلو سلاسان ودكي يلو يا ما أوران باور كعادي في واحد ويا هدا نت سلاي سلاي يلان دوني يا ندي يلين سلاي سلاس أكو كل بعيدون Power the capacity to make someone do what you want them to do, even if they don't want to do it. In a quicker lift off, in a summer, you had donors in a summer, in a summer, so a day hit off because I knew donning in a summer, so you had donors. In a quicker lift. I can't buy a whole cook of a top military, and put a gala on a cup of ten at cook of a top, and put a ribbon bully. Like King Kankala, Yawahawi, and Katurk. Europe, Nagafur al-Bab, this is something good is happening here in Sogaland. Allah, you know, our Meshire, they have Somaliland. Yeah? There's some real good things happening. I want to go off and find out. Okay, al-Bab, I don't know for a new idea, cosmopolitan, I don't know that idea or go on curious or bury on an ulategi. Ulategi, yeah, wahank, and some is unknown, even in that deal. That's the way I need to get it. And Labada had deal like a boy, then it's like a. And I know how good his bigger just to. Close on this a little bit, and what then can laba that badge? Two publics laba that badge. We have the mode ahzab to, in a ad mashkoul ugu yihi in midqura, one public, that qura in mashkoul ugu yihi. We have the laba that public midwa or the yash, yerehe belaga, yeah, qata mashkoul ugu yihi. And that's important, wow important. Lakin. وحجيرات ذات كلا وكبدن وحاصل ومركز دمنا عود كإنتو دبدن بحيني ومستقبل كدسي وحوي ذات كأن أضياعش أهين يا ذات كأنا هين عمامة ديجر كوين يا معان كنا عويستان سوق عادن ديتنا سوفر السنة كو أبترني يا أنا هين وكان ذات دليلتي هين I think you are part of this second group youth public yeah we ودنك وهي أبها يعني يرى مرغة قليه وحوي دور شوي كي بسوده ولا محاك راي ولا ترتمية لكن ما أركيه ما لقى قد دوديو ولا رد دوديو دنتا دت كاد لين يرد آه هي بقول كي باللحن يجوا قا the second public لقى قاعد يعرف موقع شغل أنت وأبوه رئيس جامعة هذا هسيد كورنو سوق هذه الهذي جامعة هذه واحد يبغى ينستاند سكول هذه هذه كورنو سوق هاي سكولز elementary schools, intermediate schools, who was the same. Research here on the class, and the same year, and you know, agenda had party. And Marka, what in law so JDA?
dadka intiisa badan oo ah dadka da'doodu ay ka yar tahay perhaps maybe 30 years 35 years and younger. That is probably close to 70% of the population of Somaliland. Shaqalaantu halka ugu weyn ee talaana waa halka weyn. Ya xanuunka faqrigu waa ku yaalla intiisa badan rag iyo dumar halka weyn. Dhalinyaranimadu mid way leedahay oo dee waa valuable. Sidii doonaha loo sifeeyo, whether it's 20 year olds or 30 year olds or even 40 year olds. Hadday 40 year ibaha gaadho, average lifespan in Somaliland waxaa weeye 53 years. Average lifespan. Kolka haddii laga hadlayo dhalinyaro dee waxaa markaa hoos buu iskeer ku soo dhacaya 20 jir waxaynkaas waxaa hareebo dee ha. Soo dhamaad. Laakiin youth waxaa lagu yaqaanaa energy. Yeah. And the older you get, the less energetic you become, at least physically you become. And lakin youthka dhibaatadiisu waxa weeye lack of experience. And lack of experience is very dangerous business. Very dangerous business. So the gamis. Marka aan waxa kulmiyo waxyaabahan kula talinaya waxa weeye haddii la guuleysto, which I hope the party wins, waxa weeye inaan ka fikirno maaha un dhalinyaro dowladda ha la soo geliyo, xisbiga ha la soo geliyo, maxaan ku dhahay shaqooyinka waddanka ha loo dhigo. That's good ambition. Laakiin waa su-aasha la isweydiinaya waa inay noqotaa dhalinyaradan halkan la keenaya maxay keenayaan? Just because they are young? Way yaryihiin. Okay, what else? If there is nothing else, albaabku wuu dumaya, xafiisku wuu dumi. Waa garanaysaa. Kolka waxa weeye dhalinyarada waa in lala xisaabto. And let's have to tell you, energy about his son, what he gave me, fine, come in. What do you have to offer? What do you have to offer? 1 year is not enough. Marka dambana wa liability. Because he will destroy wixii la soo dhisay, ayaa kugu hor xarkagay, yeah? Marka dambana maa kura ayayay. Marka in la isku daro, youth and competence, capacity, yeah, in la isku daro. Haddii kale waa wadcur baa la guuraya, marka dambena waxay oo dhami way soo xidhmayaan. Waxaa jira gorgor big wings buu leeyahay oo kan caadiga ma huge wings buu leeyahay. Wuxuu ku nool yahay laba meelood adduunyada, Spain, Pyrenees, that area, buuraha Spain wuxuu ku nool yahay, and certain parts of Ethiopia, markaa tarto certain parts of Ethiopia, the highlands of Ethiopia, labadaas ku nool yahay. Gorgorkaasi wax qulun buu cuni karaa, uu ku noolaan karaa. Waxa weeye lafta dhuuxa ku jira, that is food. Cuntadiisu waa wax kale ma cuni karo, lafta dhuuxa ku jira. Kolkaas siduu ugaarsadaa ayay noqonaysaa su-aasha. Wuxuu ugaarsadaa isagu xoolo ma dilo, cankaasuu tegaya waa baadadka dee waaweyn galaya, markaasuu survey u wareegaya sidaas inda fiiqana uu leeyah long distance waa ka arki karay u wareegaya sidaa. Marka wuxuu eeganayaa meel raqitaalo amba dee xoolo ku dhinteen ayuu eeganaya, kol ku arko ya ayaa wuxuu sugay lafahu eeganaya, lafu qaadi karo, lafu qaadi karo, lafti bu qaadiya, waayo kuma jebin karo dee maxaan kuray afkiisa lafta kuma jebin karo, it's just too strong, uu qaadaya lafti. Kolkaasuu cirki dib ugu noqonaya, kolkaasuu wuxuu eegayaa survey buu eegayaa isagoo sida lafti, wuxuu eegayaa dhagax ya adag ayuu eeganaya, waa dee genetic waxaani oo dee kusoo abuuray. Kolkaasuu soo tuuraya qiyaasta eegato, lafti buu soo tuuraya, dhagaxii kusoo tuuraya, waa high up in there buu soo tuuraya, bash kolkaasay ku dhacaysa, kolkaasay lafti jabaysa ya dhuuxii baa ku furmaya. And then he comes down and he eats, that's his food. Ana waxay ila tahay Somaliland sida gorgorka aynu noqono wey suaada garmays ku madaxdeena dhalinyaradeena wasiiradeena waddanku inuu sida gorgorkaa noqdo, waayo hawsheenu way adag tahay, qarannimo la raadinayo adyada laga raadinaya way adag tahay, dhismaha waddankani wuu adag yahay, oo dee intaa lasoo qabtay waad garanaysaanba dee maxaan ku lahay diididka ku dhacay waad garanaysaa. Kolka sidaa gorgorkaas madaxdeenu lafjabi ay noqoto, xisbiga madaxdeedu ay muuse iyo inta la socotaa lafjabiyeyaal ay noqdaan, wasiirada iyo inta xafiisyada fadaa sidaa noqotaan, ummaduna marka ay aragto markaa hamad ay geliso for them to do better. Arrintan priority-ga xisbiga markaanu retreat-ka ka baxnay
waxayna la noqotay wakaanu aad u doonay dhalinyaradana waanu wadaagnay intoodii badnayd and I'm hoping markuu doorashadu soo dhawaato dhalinyarada fara badan in la keeno dhulkan few thousands in la keeno programkii oo daabacan af soomaaliya ingiriisi ku qoran labadaba waa diyaar farta laga loo macneeyo dadkana farta laga saaro ay kula noqdaan degmooyinka ogi ay kula noqdaan dadkana ay dadkii kala gaarsiiyaan but we thought xisbigu manifestadii horuu qoray way dheer tahay way fara badan tahay and there are many good things there including wixii la soo qabtay iyo wax la qaban doono laakiin waxaan waxay u baahan tahay in la miiro ayay u baahan tahay kula anaga shan baan ka soo saarnay shan qodob inay critical yihiin sida wasiirka iyo safiirka uu sheegay ay yihiin shan qodob shantaa qodob waxa weeye kow oo mid walba detail xoog leh ku jira kow wadajirka iyo qarannimada iyo wadajirka collective civic unity of Somaliland weli meelo badan baa ayaa jilicsan dhulka qaarkii in fact they are broken soo dhamaata marka sida loo soo nooleynayo ee loo sii adkaynayo ee meel sare loo sii saarayo wadajirka ummadda iyo islahaashaha ummadda Somaliland that's extremely critical without that waxba ma soconayo okay sidee baa loo sameeyaa taa marka iyo arrimaha detailka ku jira halka waad arki doontaa or specific suggestions lagu dhaqaaqi karo brito okay iska beddel iyo material change yeah two waxaanu la noqotay in shaqo abuur iyo dhaqaale dhis arrintii ka hadlay ay tahay critical details kigan taana waan galnay four five things marka lagu dhaqaaqi karo dhaqaale dhis wadanka in loo sameeyo oo ay ugu soo horeyso marka job creation for the youth maaha job iska bilaa macnaya dee laakiin wax ay qanciya iyaga oo ay marka gacanta la galaan wadankana usoo hoyso marka new hope ta saddexaad waxay nala noqotay education educationku waa the key to skill labor to intellectual thinking anything that has to do with advancement education is the key marka waxaanu halka ku jira detailska way dhaadheer yihiin for example waxay nala noqotay saddex commission in la sameeyo three commissions is between hadduu guulay dadka u soo bandhigo hadduu guulaysana lagu dhaqaaqo commission number one higher education commission cusub la sameeyo oo meeshan aad moodo jaamacadihii inay laiska furanayo unta waan ka maqnay imka saddex bilood qaar cusub baan arkay ya jaamacado cusub oonan hore u arag what do they do who controls them sidee yihiin ilaa marka dambe waxay iskugu imaanaysaa skill basedkii wadanka iyo intellectual capacitygii wadanka marka dambe isku imaanaysa halkaa in dib loo galo oo commissionkana ay noqoto independent oo aanay ku jirin dadka jaamacadaha samaystay for example ya haddii kala dambe ma soconaysa dee oo meesha wax soo galaya self interest dad khubara qaarkood xitaa dibadda keena oo jaamacadaha yaqaana iyo dadka reer Soomaaliland ee commission caynkaasa la sameeyo dee tan ayay soo dejiyeen commission labaad inay noqoto taasi waa higher education K through 12 ya inayadana sidaas si leeg loo sameeyo and then finally commission language commission language commission oo dadka dhalinyarada Soomaaliland caruurtoodu all the way by the time the generation moves to your age for example qofku inuu saddex af sida biha u cabo Soomaali Ingiriisi and Arabic marka in caruurta kindergaa heerli la bilaabo af Soomaali iyo af Ingiriisi iyo af Carabi wada socdo so that by the time they are in high school saddexdaba way shubayaan they slash shubayaan then adduyada way furanta so the girls taana waan anaka wayaan waxaa soo raacay in arrimahan caafimaadka iyadana waan guda galnay we have a good team oo Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Madar who is from Goljanno I think iye laakiin mareekana la jooga noore iyo teamkaasi ku jirtaa waxay soo dejiyeen specific steps kor loogu qaado basic public health in Somaliland not just in the cities but in Somaliland specific la qaado and then the final area oo arurta iyo dhalmada iyo tumarkii arurta iyo ugu horeeyaan massive renovation of talaalada iyo arimaha caynkaas clean water things of that kind adduyadana xoolo badan baa yaalo laga keeni karaa kolka hadda inaanu strategy dhigano dhanna waan ka raadinaynaa inay la aqoonsado dhanna waa inaan arrimaha dadkaana baranno so hadda garmays oo qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay u baahnayn in aad maxaa ku lahay safaarad ku leedahay Washington DC oo adduyadu ku aqoonsan tahay
لكن أي أركيا أنتي مادن حقائق أي أركيا and that you are working on this and then they can support something like this. Well, health questions. And then the final one. وحوي سياسة الدبت. سلام وحلا هذا قبلي. أنا أدبان وزير كوشة كيسنا. He's probably the most professional person in the higher levels of the state in Somaliland. I'm willing to make that argument. Yeah. أقول سعد إن يهدي the most professional person at the highest levels of the state. أدبان وشة كيسنا مركاني ما دو سعد بدن نوزكوكريس. دلال بدن بوهايا. But there is more that has to be done in this area. More. But the last thing I think is another one of our khatiyat. We haven't cracked anything yet. Nothing yet. Not a matter. But we have to be able to have strategy, investment. We have to be able to have that. So I has to be at the forefront of that. But so the Gavinia, quickly. een magaalada Hargeysa inuu caawo joogno ee quruxda badan leh ee busy ah ee baabuuradiina ay ka bateen iyo waxa weey oo ku jirtana campaign project kan soo gelinay magaalada Hargeysa waa in laga ilaaliyaa inaanay noqon meel nuugta waddanka intiisa kale waana u eegtahay already inay nuugayso waddanka intiisa kale haddii inuu waddanka intiisa kale nuugtana sidii muqdisho noqonaysa oo sidii muqdisho noqonaysa ceergaaba inay noqoto daabiyad laascaanood inay daabiyad noqoto goorima inay daabiyad marka dambe noqoto barbara burc waxaasoo dhammay ha kale waaweynaadaan in halkan lagu soo wada ururo that's the syndrome of muqdisho marka waxyaabaha aan ku talinayna detailska ku jira waxaa ka mid ah in for example dowladda somaliland ee halkan fadhida qaarkeed la raro wasaaradaha qaarkood in laga raro oo la geeyo degmooyinka kale la geeyo oo weliba hawlahooda degmooyinka ay ugu badan yihiin in Hargeysa so decentralization of authority and the administrative structure of the state in arrima caynkaas inuu kulmiyo keeno hadalkii waan dheereeyay raalliyahaada aad iyo aad baad u mahadsantihiin but I want to say this thing Somaliland shaqa cusub bay u baahan tahay waa in shaqa cusub iyo fikrado cusub iyo hawlo cusub bay u baahan tahay oo ka qaada halka halkii la keenay safarka halka la soo dejiyay maanta ka qaada aan kulmiye hadduu taa keeno I think the party will be in a very good position to win and to win decisive thank you very much